agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa daahfuray shirka lix biloodlaha ee dib u eegista barnaamijyada caafimaadka ee nafaqada oo muddo laba maalmood ah ka socon doona magaalada Hargeysa, kaasoo lagu lafagurayo waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda caafimaadka lixdii bilood ee ugu horreeya sanadkan, iyo sidii loo dardar gelin lahaa caqabadaha lala kulmay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, agaasimayaasha waxaha kala duwan ee wasaaradda, iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada shirka lix biloodlaha. Shirkan saad wada ogsoon tihiin waxaa inagu talagalay in aynu saddexdii biloodba mar la qabto, quarterkiiba mar la qabto. Caqabadii waddanka ka jiray awgood way noo suurtageli weyday, laakiin iminka waxaynu dib u eegeynaa lixdii bilood ee ugu horreeyay sanadka, wuxuuna socon doonaa laba maalmood. Waxaynu doonaynaa marka in ay wasaaradda heer gobol iyo nationalba in aynu soo jeedino waxyaabihii programyadii inoo qorshaysnaa, dabeetana aynu falanqayno inagoo wada joognaa aynu falanqayno berina insha allah waxaa inoo soo jeedin doona iyaguna hay-adaha inala shaqeeya, iyaguna qaybtay ku leeyihiin caafimaadka ay inaga taageeraan inay iyaguna soo jeediyaan, oo dabeetana aynu wixii ay inala qabanaya inaguna la eegno ayay beritana ay noqon doontaa insha allah. Axmed Jaamac oo ku hadlaya afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda kulankani leeyahay. Anoo ku hadlaya magaca UNICEF iyo magaca hay-adaha, fursad ayay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno oo isku weydaarsano waxqabadkii laga qabtay gobollada Soomaaliland muddada lixda bilood ee u horreeyay ee sanadka. Fursadani waa fursad muhiim u ah oo ay tahay in si joogto ah laysugu yimaado oo laysku weydaarsado wixii la qabtay, wixii hirgalay, wixii laga bartay, wixii carqalad ka soo baxay. Fursadna ay noo siiso dhammaanteen in laga gaaro sidii loo xallin lahaa ee hor loogu qaadi lahaa ama loogu socon lahaa. Fursadani waxay muhiim u tahay gaar ahaan inaynu halkan ku kulmi doono isuduwayaashii gobollada iyo hay-adihii ka shaqeynayay gobollada marka laga tago xarunta, ay noqon doonto maanta iyo berri fursad laysku weydaarsado waxyaalaha la qabtay, waxna lagu kala barto. Waxaan ballan qaadaynaa hay-ad ahaan in wasaaradda caafimaadka aan kala shaqeyno sidii hore loogu qaadi lahaa caafimaadka iyo nafaqada bulshada Soomaaliland. Hay-aduhu waxay qayb ka yihiin fulinta adeegyada caafimaadka iyagoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka, lana shaqeynaya heer gobol iyo heerka xarunta labadaba. Waxaan ilaahay ka rajeynayaa in labada casho aynu isweydaarsan doono, wax badanna kala baran doono. Ballanqaadna waxaan samaynaynaa hay-ad ahaan inaan diyaar u nahay inaan wasaaradda xoojino aqoon ahaan iyo wixii loo helayo sidii adeega caafimaadka looga madhalin lahaa, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo waayeelka Soomaalilandna kor loogu qaadi lahaa. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa sheegay in kulankani qiimo badan u leeyahay ka wasaarad ahaan, waxaana uu mahadceliyey hay-adaha la shaqeeya wasaaradda. Shirarka caynkan oo kale ah ama coordinationku wuxuu muhiim u yahay dhowr waxyaabood. Marka horeba, wuxuu muhiim u yahay iska warqabka xarunta dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka dalka iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, inay meel isugu yimaadaan oo la wada hadlo oo wixii dhibaatoehe jira meesha laga saaro, wixii si wanaagsan u socdo hore loogu sii socdo, meelaha ay jiraan gaabka iyo dhibaatooyinku la adres gareeyo oo laga hawlgalo, isla markaana wixii xog iyo aqoona ee la haya laysdhaafsado. Waxa kale ay keenaysaa iyadoo wasaaraddu dee ay tahay wasaarad uun qaran oo mas-uuliyiintu ay isbedbedelaan gobollada iyo degmooyinku, in mas-uuliyiinta cusub ee gobollada yimaada iyo programmada yimaadaana ay markaa iyaguna xogogaal u noqdaan howlaha socda, oo isbarashana ay timaado laga faa'iidaysto, casharna ay u noqoto qolooyinka cusub sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen
iyaduna waa mid kale oo ka mid a faa'iidooyinka uu runtii u leeyahay shirarka caynkan oo kale ahay. Shirkan oo aynu ku eegi doonno lixdii bilooda hore xaaladii caafimaad iyo nafaqo ee waddanka, waxaa kaloo iyaduna muhiima oon meesha ka maqnayno aynu eegi doonaa emergensiyadii jiray iyo kuwa aynu imiga ku jirnaba, wixii nooga qabsoomay, waxay noo qorshaysan, iyo sida looga howlgelayo iyaduna noqon doonto dood weyn oo kulley ku jiri doonta ee ajendaheenna iyo kulankeennanba. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, innaga oo ku jirna xaalad adag oo runtii xaalad degdega ku jirna, haddana ka soo baxay shaqooyinkii ay gacanta ku hayeen si ay shaqo kale oo muhiim ah oo qaran ay halkan ugu yimaadaan. Waxaa kaloonu mahadcelinayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay oo sida runta ah ee wasaaradda la barbar taagan, wixii taageero ah ee marba ay wasaaraddu u baahato ee ay uga baahato dhinacooga. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa, sidii ay hay-aduhuba ballan qaadeen, iyaduna wasaarad ahaan waxay ballan qaadaysaa inay wada shaqayn diiran iyo partnership wanaagsan ay la yeelato dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ee caafimaadka kala shaqeeya. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.